قوامضا داقي هوريا لقودي دا دور شوين كسومالي لان محاي تاهي اي اسكمان داف سيهين يدو اي لابا بلو تاكتاي مددي اي ساقالك بلو دا هاي اي عطسادين ايان الا اي حدا واحدا لابا اللقادين محاي تاهي سببتو لابا علو اليوغا قدوميها قودي داسي ماموراها اي سيدا اوكال دور شادا سومالي لانو لقا عبسي قابين اي مركلا دي برنعضو هاي اي نور بحنتين ننكسو كوبين أفر إيا لباتان كي بيسي ساقالاد لباتان لباتان إيا لبا قدي دا دورشو ينكا سومالي لانا يا واحي عطسادين مدى ساقال بلو دا وو آي كوقبان دونا عن دورشا دا مدحتو يدا إيا تنورو ردا إيا دا وو آي سيگين وقتيكي دورشا دا سي لقبان لها إن آن إيكا غار سين كرين وو آي تصدح إيا طبان كان نوفمبر إيا لباتان لباتان إيا لبا وو إيا منكا آي نمال ما يرون صور دافناي hase ahaatee laba bilood ka dib ayaa dhinaca gudida doorashooyinka Soomaaliland waxba ka aloosnayn wax talaabo ah oo ay qaadeen aanay jirin dhawaan ayaa yahayd markii ay gudida ururada iyo saxaabta badani u gudbiyeen 10 urur siyaasadeed oo soo baxay iyo 3 xisbiye hore u jiray kuwaasi oo ay garsoorkooda iyagu leeyihiin waqtigan xaadirka xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa ay ku kala fog yihiin doorashada madaxtooyada iyo tan ururada sida ay u soo kala horreynayaan iyadoo gudida doorashooyinkana ay taasi saameysay ilo xuquuqaalaha oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ay gudida doorashooyinku geeska iskula jiraan kuwaasi oo isku mari la labada doorasho tan ay soo horreysiin lahaayeen waxana ay ka cabsii qabaan in ay mucaaradka kalsoonidooda waayaan haddii ay ku dhawaaqaan in ay doorashada madaxtooyadu soo horreynayso iyadoo ay sidaa tahay ayaa waqtiguna soconaya oo 9kii bilood ee ay dalbadeen in ay doorashada ku qaban karaan 2 bilood oo kamid ay tagtay gudoomiyaha gudidaasi majaraha uu hayaa ayaa si habacsanaan iyo go'aan jilicsanaan waxa uu u maamulayaa doorashooyinka waqtigan xaadirka ah Soomaaliland loo fadhiyo oo ay mucaaradkuna si weyn u sugayaan in ay mar uun gudaha Soomaaliland ka qabsoomaan oo dadku ay codkooda dhiibtaan waxana walaaciye cabsi weyn laga qabaa doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland inay mar kale dib u dhacdo taasi oo ay 2 bilood oo kamid tagtay oo aan wax talaabo la qaadin muddadii ay codsadeen gudida doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay u muuqataa inay wada raalin gelin karaan gudida xilligan jirta mucaaradka iyo muxaafidka maadaama waxa lagu kala fog yahay ay tahay 2 doorasho tan soo horeynaysa mucaaradka ayaan diidanayn iyo muxaafidka wadanka inay doorasho ka qabsoonto hase ahaatee waxa lagu kala duwan yahay ayaa ah siday u soo kala horeynayaan tani ayaa ah caqabadda ugu weyn ee horta la gudida doorashooyinka waqtigan xaadirka ah waxana ay ku xiran tahay go'aan qaadashada gudoomiyaha gudidaasi maamula iyo sida uu u hanaaniyo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed